ciidan aad iyo aad u tiro badan bay ay soo dhoobtay xuduudii dadka soo gala ee iyagoo magaranaysa ismaqiiqaya ku soo gala xuduudana waxaa loo aqoonsanayaa inay si sharci darro ku soo galeen waxaan la saarayaa ganaaxyo fara badan iyo in dalka laga deportation lagu sameeyo removal lagu sameeyo waxa kale lagu sameeynayaa inaanu reentry aanu ku soo sameyn karin dib oo wadanka ku soo geli karin 5 sano ilaa 10 sano laakiin Soomaalida badankeedu waxay u baahan tahay garab raato iyo xamaalato ay ku yihiin American waana jaaliyado isku duuban runtii marka la eego jaaliyadaha kale ee nala degan ee immigrants kale dhaahdo wada hadal Soomaaliya Soomaaliya runtii waxaan haystaa inaan ka duwanaan doonintii hore u dhici jirtay ee marna Turkiga lagu kulmi jiray marna London lagu kulmi jiray waayo waxaa laga wada hadli jiray dana u dhaxeeya labada dowladood runtii laakiin qadiyadaha meesha yaalla cidii Soomaa hadal qaadi jirin kulanti waxaan wanaagsan daawad iyo meel kasto nagala jaan qaadaysaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xogsiide ee qaybtana waxa martii ugu ah Cabdifataax Ismaaciil Cabdullaahi oo ka mid ah qurbo joogta ku nool carriga Mareykanka waxaan ku wareysan doonaa xogo kala duwan oo markaas ku aadan dalka Mareykanka muhaajiriintii muddooyinkii ugu dambeeyay ku soo qulqulayay iyo waxyaabaha uu dalka ku arkay safarradii kala duwanaa ee uu ku imanay yaad iftaax gooriin ku soo dhawayna telefishinka CBA iyo barnaamijka xogsiidaba aad iyo aad baad mahadsantahay Xudeyfi adiga iyo telefishinka codka bariga Afrika iyo barnaamijkan xogsiidaba waan ku mahadnaqayaa aad iyo aad baad mahadsantiin xasuumadda ku soo xasuunteen xarunteena way bilaad iftaax marka ugu horeysa wax nagu warbixisa dalka Mareykanka noloshiisa ee aad ka timi iyo jahliyadaha markaas ee Soomaalidu sida ay ku tahay walaal dalka Mareykanka walaalow jahliyada Soomaalidu gobolada way ku kala teedsan tahay hoggaanka badnaato gobolka Minnesota shaqo ahaan dadka Mareykanka dadka Soomaalida Mareykanka jooga waxay badan yihiin shaqooyinka physical works la dhaa ee gacanta laga qabto darawalnimada professional jobska runtii aad bay ugu yaraayeen intii hore oo dhan oo waxaan oran karaa 110 ayaa shaqooyinka professionalka ka shaqeyn jirtay laakiin saamiga waa lagu soo badanayaa dhalinyaro cusub oo wadanka hadda ku dhalatay kuna barbaartay baa waxay soo baranayaan waxa soo kacay jiil cusub oo dhaqaatiir ah oo lawyer leh oo xitaa siyaasadda qayb ka ah soo galay laakiin Soomaalida badankeedu waxay u baahan tahay garab raato iyo xamaalato ay ku yihiin American waana jaaliyado isku duuban runtii marka la eego jaaliyadaha kale ee nala degan ee immigrants kale dhaahdo waa jaaliyad aad isku duuban magaalo walba tagto way soo dhaweeyaan way iska can qabtaan allahumma salli ala muhammad waa dad runtii isku xidhan oo qurbuhu mideeyay dadku markay banaanka u baxaan ayay iska dhaweystaan dadka kale marka waa dad isku xidhan oo dad iscaawiya oo communityada kale immigrantska kaga duwan runtii in haddii qof marti oo kale u yimaado Soomaalidu waa ismartidaa way soo dhaweeyaan laakiin sida lagama yaabo communityada kale ee soo galatiga ama immigrantska inay ismartiyaan lagama yaabo muddooyinkii ugu dambeeyay ama bilihii ugu dambeeyay waxa soo tarayay qulqulka muhaajiriin fara badan oo dalka Mareykanka u safraya safarkaasi muxuu salka ku hayaa intaad xukun hayso runtii Xudeyfiyo qulqulka faraha badan runtii dadku waxay raadinayaan nolol ka duwan nolosha ay ku nool yihiin meel walba ay joogaan Soomaaliduna habasi dheeraatay waxaan isku nahay dad socodka iyo inay cagta furaan meel walba ay joogaan aynu badannahay dadka qaar waxaa jira baahi waddo oo nolol ka duwan noloshu dooniyo oo noloshu hadda ku nool yahay dooniyo inuu tago iyo dad aan baahi wadin oo arrimo kale ay wadaan oo tusaale ahaan dee kororso qaar wadaa ma jira qaar dooniyo inay shuruuc ka helaan oo arrimo badan baa ay u tagaan dadku oo waxan qulqulkan imika aad ka u saayiday waxyaabo badan baa sababay iyo dadka markii hore aan fahansanayn baasaboorro waxaa jira wadamadan aan jaarka nahay Djibouti iyo Ethiopiaanka kale oo wadamo ku yaala Latinka America ku ahaa arrival visa on arrival ku ahaa oo aan laga rabin fiisansi dalbadan oo markii hore dad badan aanay dhaadanayn baan ogeynba ayaa in dhaweey dadku ogaadeen deetana qof alla qofkii haystay baasaboor wadankaasa ama wadankaaba ku soo koray ama ku barbaaray ba
وحوريين يعني اللي قارن مركارن تي تاسو ما عقد قصلك هاي سنة مرانية. وي متشرا واحد قرشي على ودلك مريكان كقصص عري مهاجرين تاسو كسر كل كلها يمدون كيو جدا بي. رنتي انتي امكا دوركي بلودو دنبي انا راه لغا بلابا جنوري قول قول كيو بدنا با كسو ان فتحي مريكان ان جاليد الصومالي وحي كنقونيسا بقول كيبا وحي اادو ير مركا لو ايغو امدها كلا ان اودا جبسدي حدود ودك مريكان ان مريكان مركا انتي او ترام هيي خيلكا iyo dabadeed xoga waxa jiray dab yar oo xilligii pandemic iyo cudurkii pandemic aha uu jiray ayaa dab yar jiray oo dadku ay soo gali kareen in xaalad gaar ah loo eegay maadaama xaalad caafimaad jirtay wadanka in may bishan ku jirno 19keedii wasiirka arrimaha amniga homeland security Alejandro Nicolerado ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu wadanku dib u hirgelinayo sharciyigiisi title 8 oo faraya wax alla wixii ku soo gara sharci darro wadanka Mareykan in loo adeegsado authority-ga hay'adaha amniga ciidan aad iyo aad u tiro badan bay ay soo dhoobtay xuduudii dadka soo gala ee iyagoo magaranaysa ismaqiiqaya ku soo gala xuduudana waxaa loo aqoonsanayaa inay si sharci darro ku soo galeen waxaana la saarayaa ganaaxyo fara badan iyo in dalka laga deportation lagu sameeyo removal lagu sameeyo waxa kale lagu sameynayaa inaanu reentry aanu ku soo sameyn kareen dib oo wadanka soo gali kareen 5 sano ilaa 10 sano marka sharcigaasi imka dib u hirgeliyeen daruntina waa waxa weeyaan waa crisis badan ba ka dhacay meeshaas gobolada u dhow xuduuda runtii haddii imka aad eegto telefishinada guriyintii buuxsameen ba wadooyinkii iyo laamiyadii ay dadkii jirjifaan مرا هو حالات آن مرا كان هروس مرين أو كرايسس آه. وي واحد شراد ضد يجو مركي هراء سفر وقلي قارات يوروب أما وضع مضى يوروب. هذا أنا دي بقول هيا مايا أمريكا. يجد ضد كلف تقول محقق اللي فين هي هيا أنت باي قال أنا هالك. كل موجود دوم الرعب أنا مرين هي. مربى دوفان بسعطة دوفان تام مرا كان ضد كل هذا الشيء جيان أيام بالرعين oo western country iyo western country bi labadu biyihiin inkastoo mareykan xoogaa xagga shaqooyinka opportunity fiican yahay yurub sababtaas kaliifta baan maranaya dadka reer yurubna in iyaguna idhaahdaan balan ka warkeenno mareykan balse dhalinyaradu fara badan runtii ay ka qoomeeyeen anigu aan life u arkay ay idhaahdeen arrintan go'aankan qaadana go'aan fiican ma ahayn waayo muddo badan bay u fadhiyaan sharci la'aan محكمة lawyer qabso iyagoo la ilaalinayo waxa ugu jira telefoonada in tracking app ugu jira lagu ilaalinayo halkay marayaan halkay garansa aan meelo aan loo ogolayn iska ma tii karo marka waan isu soo report garay bishii mar marka xagga xurriyadda caqabado badan ka haystaan iyo deegaan shaqo la'aan fara badan haysta oo muddo intuu qofku sharci ka helayo haddii uu nasiib leeyahay helo shaqooyinka magaraynsa aan sharciga loo baahnayn gacanta laga shaqeeyo sida dishwashing iyo xeebo noocaas ah inuu ka shaqeeyo iyo waiter iyo inuu shaqooyinka dirqo ku helo waa laga yaababa ninka helaaba uu nin yahay nasiib leh marka runtii dhalinyaro badan ka qoomeyso aan arkay laakiin waa waxa weeyaan waa duufaanta iyo revolution ka socda oo ma dhac ka raaceen laakiin Yurub iyo Mareykan wax saas u sii kala duwan yihiin ba ma jirto in xudeefiyo way aad iftaaxo qofka Soomaaliga aan wadankiisa ku nool ee wadan kale ku nool maxaa caqabado la kulmi kara badas leedahay runtii caqabadaha fara badan buu la kulmayaa maxamed oo tan qofka markuu wadankiisa joogo wuxuu yahay qof wadankiisa degan oo magac iyo maamus ku leh waxba uu haysanin waa qof hebel hebel loo yaqaan abtirsiin leh haddii aad joogto wadan aan wadankaaga ahayn boqol magac waa lagu bixinayaa immigrant baa tahay refugee baa tahay soo galeed baa tahay calaamado badan baa lagu saarayaa kii isagoo ku yimid socdaalkii iska daayay kii wadanka ku dhashay ee ku barbaaray ee doonaya inuu wadanka ama meel ka gaadho ama heer sare ka gaadho
ayaa waxa lagu yiriya he's children of immigrant waxa dhalay dad immigrant mara ka harmeeso erayga soo galeetiga inaad lagu tusheen wadanka lahayn ka harmeeso ha marka isku mid maaha qof wadankiisa joogay qof aan wadankiisa joogin dadifii runtii isku mid maaha xurriyad badan waxa badan oo wadankaaga aanad ku maqleen jinsi nacayb iyo maqaar nacayb qofka midabkiisa la nacayo iyo cadaadis lagu sameeyay qofka marka ay arkaan inay ka duwan tahay if you are different waxa lagu sameeyaa cadaadis systemic racism waxa la dhaba lagu sameeyaa la iska dhibayo haddii meel ka shaqeynayso shaqadiiba dhagahadalkii afxumadii waxba loo iskaga turturiyay qof toos ku oran maayo iskaga tag shaqada laakiin waxa lagu kalifayaa inaad adigu aad iska adoo ku wadgareysa shaqada cadaadis badan baa lagu saarayaa hadalla xun baa lagu turturiyaa waxyaabo badan oo u baahnaayo oo hay'ad lagu fududeeyo ayaa laga ilaalinayaa kasta shaqadiiba waad nacaysa wax dareemaysaa cajiidi fara badan marka runtii nin wadankiisa joogay nin wadankiisa joogay way inta badan waxa jira dad markay qurbaha ka yimaadaan oo kale muddo soo joogan oo kale ay dalka ma safar oo kale ku yimaadaan dhalinyarada waxay ku raadaan inta badan ha tahriibina wadankiina ka bixina iyaga laftigoodana kama goona in ay dalkooda dib ugu soo laabtaan maxay tahay bay isku kula sababtiyo runta horta waa caqabadaha badan aan haysta marka aan isku dayno dadka inaan ka wacyigelino waxaan ku suganahay iyo waxa xaqiiqada ka jirta wadanka waxaan isku dayna dadka inaan ka wacdino laakiin se waxay noqon noqotaa caqabad na hortaagan wareedikooda sidikan ma aha noqon iyo ma joogtaan baasaboor iska keentaan marka waxaan u maraynayaa in xaaladaasi adag tahay si imkaraansa qofka loo fahansiin lahaa dad badan oo markay wadanka joogan aan ku wacdiyi jiray war iska daasadaas saas ma aha oo wadankaaga iska joogo magarasa ragan ku tuumayay ama saaxiibana ku tuumayay deen xogaa lacag yar haystaan in shaqeysan kareen wadanka gudhiisa opportunity fiican ka sameysan kareen ayaa xagga soo jeestay aan kula taliyo war ka joogo marka aan arintan su'aashad weydiinaysan caqabad igu noqoto inaan ka jawaabo waxa adigu iskaga iman weeyday runtii markay yimaadeena ila arkay nolosha runtay ay meesha ka jirtay aan uga digayay in laa war nolosha san mise maaha marka horta qof murugo halka uu dego xudeefiyo haddii tahay mareykan haddii tahay wadan kasta oo wadankaaga banaanka ka ah territorygaaga marad ka baxdo Ethiopia inagu dhow Kenya inagu xigta Uganda inagu xigta dadkii tagay 70-aadnadii halkaas ku dhaldhaleen dib nooma soo noqon waxa weeyaan environment-ka marka aad bedesho meesha aad degto ama lacag halaato meel lacag lahaan hadii aad ku guursato oo aad ku dhaldhasho oo reer ku noqoto sidoo kale soo noqoto waa adag tahay kuma xirna marka qofku inuu lacag fara badan ka helo uu ka iman waayo lacag tartiib uga iman waayo laakiin waxa ku xiran tahay qofkii barti uu degay deganaanshahan uu degay waa ku adkaanaysaa inuu ka soo noqdo dad badan waxa jira dad qoysaskeena oo Kenya nagaga maqan dad badan oo Tanzania bari hore galay baa jira saasi la midaba dadka qurbaha kale u galeena ay ku adkaanaysaa inay soo noqdaan way aad iftaaxu muddo qurbo joog ahayd kulli safar kale doona dalka wad ku yimaysay waxyaabo isbeddela ama ka yaabiyo dalka ku aragtay intaad imanaysay waxaad nagu xusu kartaa haddii ay noqoto dhanka dhaqaalaha oo kale cimilada oo kale iyo waxyaabo kale wallahi walaal wadanka horta intii aan ka maqnaa waa 12 sanadood haddii aanan dambabeyn waxaan maranayaa in lahayd 17 sano meelahaas tahay laakiin se dhowrkii sano ugu dambeeyay aan soo noqnoqonayay aan si joogto ah u imanayay wadanka horta si hor ka kululaaday cimilada aan hadii laga hadlayo hargeysis ama may kululayn waagaan ogaa taasina waxay ku xoranto maalmaranaya isbeddelka cimilada adduunka oo dhanka wada socda iyo taqiiqa hawada oo wadankeena inkastoo aan lahayn warshado fara badan oo hawada wasakheeya haddana deegaankii dhulka cagaarkii iyo dhirtii oo la xagaafay dabaylihii ay celin lahaayeen iyo qorraxdii iyo kulaylkii ay kala celin lahaayeen ayaa meesha banaanta surface banaan oo saxaraba noqday marka horta cimil ahaan wada ku soo ka kululaaday allahumma salli ala muhammad waxyaaba kale aan arkay isbeddelada magaalada horta aad baa u fiday maasha allah
إن كستوا في عندنا مجال urbanization كمركا لقاها ليه مجال في عندي اللي كنترول ده جامين كده اللي كنترول مجال ده عندنا نسكت يسوعان أنيكو لا سعودية عربية نقول لها رجيسة مارسة لها رجيسة كده حاجة أنا هلاقيها دور رجيسة سعود أفتلو لي ولي رجيسة شوكتها مركب حبيبي أنا طبعا مجال ده أدب في طي تصنوا مروا حرو مر أدب ونعكسن مرنا حبيبي يعني أرن كنا قلنا ساعة قبل قبل ذلك هذا الشمال لا أو تدكي كي من يجي ميجا إيو مجالين كي من يجي هل كي أي ku kala kala tig lahayn magaalooyin kala duwan ayaa magaalada kale isku soo ururiya dhaqaalaha magaalada isku soo ururiya een waxyaabaha la wixii dawlad kaga xadnaa iyo farsamooyinkii wixii dhan magaalada kale isku soo ururiya taasina wax weyn arin iyadoo dhibaatooyin lama hayn magaalada kale wax walba isku soo ururaan waxa kale oo markaa arkayduna saxmad iyo aad iyo aad u badatay een alxamdulillaah imka labadii sano ugu dambeeyay mayor mooge u shaqeynayay isbadal badan ba xagga wadooyinka ka jira ee oo wadooyin fara badan buu dhisay Ilaahay khayra ka siiya laakiinse wadooyinkaasi waxa maanta Hargeysa aan u maleynayaa markaan qiyaasay 500,000 cars inay ka badan yihiin inta ku socota oo ilaa 700,000 gaari ayaa dul socota service-ka Hargeysa aan u maleynayaa dadkaasina badankoodu markaan u fiirsaday aan in badan intii soo noqonayaan aad u indheeyay waa dad iskood iska socda aan sharci ku socon runtii markan ka hadlo oo siday u socdaan wadooyinka marka eegto iyo habka wado marista iyo magaraysa sharciiga kaliya tan la enforce gareeyo ee arkay badana in aad booliisku iyo ciidamada wado ee ciidamada nabadgelyada wadooyinka aad u enforce gareeyaan waa leesankaaga buugaaga ciidama eegto qofka xawaaraha saaidka ku socda ciidama eegto qofka een haadka khaldan qofka ka maraya dadana arur kulaynay halkaas maalintii Ilaahay keenaba waxaan la kulmaa shil meel ka dhacay maanta ugu dambeysay gaari arur sida oo nin arurtiisi ka soo kaxaystay iskuul ayaa gaari kale oo isaguna ordiyo xawaar xun ku socday khatar geliyay arurtu xumaan noqon alxamdulillaah marka waxa u baahan tahay waa oran lahaa in la xadido oo la xakameeyo baabuurtan faraha badan iyo socodkan faraha badan wadada in la xakameeyo ay u baahan tahay wadooyinka la dhisayo haddii aan xakame aanu jirin oo aan la xakameynin dadkan oo aan la kontrolin habkay u socdaan runtii khatar badan bay dadkan ku sugan yihiin maalin walba dhimasho dhacda maalin walba dhaawac baa dhaca runtii dhimashooyinkii ugu badnayd shilalkii ugu badnaa 2023 ayaan arkay xogtii maanta dhawaytoole aan ka akhrinay wasaaradda gaadiidka marka shilalkii ugu badnaa dadka ugu badan waxay naga dilay gaadiid baa naga dilay dhimashada ugu badan marka waa in attention gaar ah la siiyo waa in si gaar ah dawladdu u soo eegto waana ciidamada nabadgelyada wadooyinka awood gaar ah la siiyo oo la badiyo oo mushaarka loo kordhiyo oo qalab gaar ah la siiyo si ay u kontrolaan baabuurtan iyo waxan ka waxa kala batay dadkii iyo ciidanka ba kala batay waxaad arkaysaa askari isku istaagan oo runtii qorraxdun aad u kulushahay dabayl xun dhacayso waxaad adigu aan samayn karin samaynayda halka sayriga afufayo qanjuhu ku xanuunaya halkaas runtii askartaas waxay u baahan yihiin loo soo jeesto in la siiyo awood gaara iyo qalab gaara la siiyo in dhaqaalada kor loo soo qaado in la badiyo ciidankaas u baahan yihiin la kontrolo wada marista insha allah ka waxyaabahaasa ka mid ah waxyaabihii badan kan ka arkay way ciftaaxo kulli muddo qurbo joog hayd bal xagga xaalka guud ee dalka hadii aan soo noqono ee wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya oo kale iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka ka qurbo joogaan xaaladda guud ee wadanka xudeefiyo weeyaan runtii Soomaaliland waxay ku dhaaftay wadamada kale Afrikaanka dimuqraadiyad iyo hannaan doorashooyin iyo peaceful transfer of power waxa la dhaa isku wareejinta awoodda iyo xukunka si nabadgelyo ah iyadoon deer hirdiin una balaayo dhicin in labada madaxweynaha hadda xilka degaya madaxweynaha xilka soo fuulaya isku wareejin xilalka runtii waa waxay Soomaaliland aad iyo aad ugu amaanan tahay kuna amaanadin badan muddooyinkii ugu dambeysay wadanku xisaab buu
قاتي تدوسن وانكي وكي صدح حسب صباحين أحزاب تيو وده في صفة عن صعوته ومقارنة ساين سياسة دي لابدنا المدارين لابد حسب كل شيء إنه سياسة دي أحزاب تكرسوا كعيسو قبيلة دي لقى صباحيو واحد مو سياسة شن تسنة ودم بيسي إلا سيدة دي سنة ودم بيسي إن قبيلة دي عاد شو حوج السنة شو أو كحوج بدن تعيبه سياسة دي كلا وده كي شروع دي وده كوي عليه دستور كي وده كوي عليه وانا نسيب دره مركا مرمد دورشوينا فرب بدن باشري إن مكاشان تي سنة ودم بيسي لباس سنوات نوح لقوم رمي جودي عبد القادر إمام بلقوم رمي كمشك دورشين كا لباس سنة دمنا جودي جود دورشين كا دم بعد ري رعب لقوم رمي هل سنة دورشين كي يحلو ديار قربي يسكت كنا رنتي واو شان سنة مرن كده معنا يا كاو حفي عن إن وده كدي بقول نقطة دستور كيسي أو مركي وحول بقى مرجان إن لو ده وده كشرع بولي هي دستور بولي هي إن دستور كله نقطة oo arintan dhaqanka iyo dalka dastuurkiisa iyo shuruucdi deen la ka saaro wadanka oo noqon wadan hybrid ah oo ku socda dhaqan iyo dastuur system of government ama tani hore inagu celiya oo nidaamkani hore dhaqanka ahaa xirbeegti geedka loo fulisan yahay aan ku noqono oo de hoggaamiyasho dhaqanku awood hayaashaan ama dadkii aan qaadanay dowladnimada habkii aan qaadanay marka waxa doonaysaa in wali jahawar been jiro marka wax walba lagu murmo in guddi la saarayo wax sharci laga helayo oo dastuur laga helayo in loorni guddi ha loo qabto odayaal ha galaan dhexdhexaadan ha galaan wixii sharci laga waayay baad garanaysaa wax kale laga raadiyo laakiin wax sharci sheegayo in garanaysaa mar walba odayaal raadiyo waa arin garanaysaa isku dhex qaldeysa odayaashi iyo qabyaaladii soo kicinaysa iyo reeri soo kicinaysa nin walba waa isku imaamadayo si uu arintan garanaysaa uga qayb qaato siyaasadii iyo dhaqanka baan isku dhex galay ta kale aan doonayo inaan ka hadlo wax weeyaan wada hadalada Soomaaliland Soomaaliya Soomaaliya waxay maandood magacaawday Cabdikariin Xuseen Guuleed ergeyga u qaabilsan Soomaaliya wada hadalka Soomaaliland Soomaaliland waxa magacaawday hooyo Adna Aadan Dr. Adna Aadan dhaqtar oo runtii ah hooyo aad iyo aad ugu devoted her time waqtigeedii oo dhan waxay u hurtay si ay uga shaqeyn lahayd qarnimada Soomaaliland iyadoo maanta shinin state jira waqti badan gelisay u taagan mar walba iyadoo xanuunsanaysa iyadoo aan garanaysaa xaaladeeda caafimaad fiican haddana u taagan inay meel walba qadid Soomaaliya geyso aad iyo aad baan uga maanayaa hooyadaas markaas arintaas ee wada hadalka Soomaaliya Soomaaliya runtii waxaan haystaa inaan ka duwanaan doonintii hore u dhici jirtay ee marna Turkiga lagu kulmi jiray marna London lagu kulmi jiray waayo waxaa laga wada hadli jiray dana u dhaxeeya labada dowladood runtii laakiin qadiyadaha meesha yaalla ee Soomaaliya hadal qaadi jirin waxba laga hadlayo on just interest of economics oo dhaqaale in dawladda dhexe dawladda federaalka tiraahdo qodobka ay qodobkaas dawladda Soomaaliland ay qodobo aduu qodobo badana saameynaya dhaqaalaha iyo xisweedaarsiga labada dawladood in badana laga wada hadli jiray sida daaqaha caalamka ee Soomaaliya dawladda dhexe oo kala Soomaaliya dawlad Soomaaliya Soomaaliya laakiin wax qadiyada runta ay taabanaya ee dadka reer Soomaaliland ay qabaan runtii lagaga mahadlo haween anigu waxaan aaminsanahay shacabka reer Soomaaliya inay wax dhib ah u arkeen haddii maanta Soomaaliland ay Soomaaliya ka madax bannaanato go'itaan wax la dhaama jirto dadku waa dad walaala lama kala go'ayo waa ehel waa qaraabo waa xigto waa tala sadex socdo maalin walba hargeysa 20 sano ugu dambeeyay intii Soomaaliya marba dhibaatooyin ku dhacayeen waxay hooy u ahayd dhaqaalaha iyo maatida reer Soomaaliya si qurux badan lagu soo dhaweeyay marka marnaba horta Soomaaliland wax cadaawad ay u qabtay Soomaaliya ma jirto runtii waa walaalahay Soomaaliyo waxaan jecelnahay ilaahay dhibta ka dul qaado waxaan jecelnahay in sida Soomaaliland oo kale ay ka soo baxaan nidaamkan gacan ku rimiska dowladda ninku istooranayo xildhibaanku isagu istooranayo lacagtiisa uu ku fadhiyo ee madaxweynuhu lacagtiisa uu ku fadhiyo oo ay soo gaaraan nidaamka ay Soomaaliland soo gaadhay runtii sida aad ka maqasheen wareysiyo badan bixiyeen xildhibaano aan haysan
lacagtii registration-ka xildhibaanimo markii doorasho dhacaysay ay haddana fursad u helaan inay ka noqdaan xildhibaan Soomaaliland. Maanta xildhibaanada Soomaaliya saas oo kale ku fadhiyaan $1 million ku qaraaqaar ku fadhiyaan $2 million ku fadhiyaan. Waxaan jecelnahay inay dhibaato ka baxaan insha Allahu Ta'ala walaalaha Soomaaliyo, laakiinse dowladda dhexe ee federaalku inay ka waantoodo mar walba inay lugaha qabato Soomaaliland. Oo haddii aanu Soomaaliland noqoto dowlad ka madax badan Soomaaliya, wuxuun baan lahaanaa sidaa walaalaha Jabuuti aan isku nahay kale. Maanta wadaarkaysan sanadkan gudihiisa ninkii ahaa xildhibaanka ahaana jeneraalka sare Saadiq John oo arooskiisa uu ka qayb galayay xitaa madaxweynaha Soomaaliland ka qayb galayay loo guuriyay inanta uu dhalay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii waa arrin qurux badan. Waa ka laba waddan, laakiin walaalnimadii may lumin, jaarnimadii may lumin, xigaalkii iyo xigtadii may lumin. Sidaasoo kale ma walaal isku ahaana dad idinka hiilkiina u jooga in baan ahaanayna. Marka waxaan jeclaan lahaa in arrintaas inta la iska daayo dulmar marka la dulmarayo mar walba qodobba meesha aan oolin laga hadlayo oo dhaqaalaha labada state ku saabsan labada government labada xukuumadood isku wadaarsanaya inta laga soo baxo in toos loo abaaro qadiyada dadkan walaalaha Soomaaliyana ay si niyad wanaagsan iyo dowladda dhexe iyo federaalkuba iyo xildhibaanada xildhibaanada federaalkuba ay arrinta usoo jeestaan si ay walaalaha Soomaaliland ay xurriyadooda iyo madaxbanaanidooda iyo dowlad gaara u noqon lahaayeen. Runtii daatana aan noqon lahayn la walaalo halkaas ka ilaashada sida wadamada carabta ciidda ka badan oo kale imka qadar oo kale daba wadan yar saysahan bidkiisu hargeysa mana hargeysa ka marmaranaya. Haddana wadamada Sacuudiga iyo wadamada kale jaarka ah waxay isku yihiin dad walaala, waana is ilaashadaan. Nin walbana wadanka uu jecel yahay buu la samaystaa xidhiidh iyo diplomatic relationskiisa iyo arrimihiisa gataa intaas ku soo koobaya. Aad iftaaxu balqaab noocaya ayay dadka qurba joogta uga qayb qaadan karaan horumarka bulshada iyo tadalkoodaba. Markaas runtii xudeefi aad iyo aad baad mahadsan tahay su-aal aad iyo aad muhiim ah su-aashaasi. Qurba joogtu wadanka horumarkiisana way ka qayb qaataan haddii aan la jihayna dhibaatadiisa oo ka qayb qaataan iyo dumintiisa. Runtiina waa awood gaar weeyaan, maadaama dadku wadanka ay ka banaankiisa ay joogaan xiiso badan iyo daltabyo badan iyo jacayl fara badan oo wadankooda u hayaan, waxay aad u dhegaystaan oo ay u doonaan inay warar helaan. Wararka ay helayaana waa wararka Facebook-ga iyo wararka YouTube-yada iyo wararkaasi aad u dhegaystaan. Runtii marka warka aad ka dhageysanayso YouTube aad ka daawanayso ama aad Facebook ka daawanayso iyo marka aad qof jooga wadankii xaaladii runta ah joogtaa tahayna, runtii waa waaqac, runta uu ka duwan yahay mana isku siina maaha. Marka dadka qurba joogti wadanka dhismihiisa si fiican bay uga qayb qaateen, laakiinse dumintiisana haddii fariimo khaldan loo geeyo waa ka qayb qaadanayaan. Oo unfortunately dhibaatada imika ka jirta laascaanood waxaan aaminsanahay 180 inuu qurba jooga ay ka dambeyso. Cidna taa lama weydiinayo, anigaa u joogay, anigaana life u garanaya rag ka dambeeya arrinahaas oo ku bixinaya kharash. Marka waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda iyo ururada iyo xisbiyada in wax alla siyaasiyiinta wadanka oo dhammay inay fiiro gaara siiyaan dadka qurba joogta, inay si gaara ula hadlaan, inay wadamadooda ku booqdaan, inay u sheegaan war waxa meesha ka jira, inay dadku aanay ku kala teginay inay tahay goolaafta siyaasadeed oona nacayb jirin. Si dadkan haddii qof fariin xun gaarsiinaya aan uga faa'iidaysan quluubtooda oo deetana wadankii khalkhal iyo in garansa kicin dadweyne iyo dagaal iyo balaayo la horiyaan looga faa'iidaysan. Marka arrinta qurba joogtu waxaan maranayaa inay aad iyo aad aanay u dhaadanayn xukuumadda iyo dalku badan aad u dhaadanayn in loo soo jeesto, in garansa waqtigooda la siiyo, in lala hadlo, in xog fiican la gaarsiiyo, in information fiican la gaarsiiyo. Aanay qiraan inay tahay awood ka maqan oo haddii si khaldan lagu faa'iidaysto wax yeeli karta Soomaaliland oo dhan, haddii si fiican lagu faa'iidaysana horumarka wadanka ka qayb qaadan karta. Mahadsantahay.
داوودیل این تاسیل وحنا کسی کوبن برنامه چکنی حکسیده و آذار لبک داوودان تلفیشن کسی بیه وحنا قیبتنی مرتیوگاه عبد الفتاح اسماعیل عبدالله و کمی دامر که سوق بچوک تا کنن عرق مراکن که رئیس مالیان این تا اینو برنامه چکن برنامه چک حیا کو کل من نو وحنا تقویتی نردمان تیبا سیده سیو نبتدگلیم. آدم سطحی از اینجا یه حال ودر ندارد. CPA و عادیات بانی سلامی و مهندسی. واو اسمك شو في عيسى حبيبي؟ متكيش يا سما؟ ما شاء الله. صح معك كش بسيط. واحد كش بتحيل مفرم. طبعاً دولار بات كش بنكرتها، شن بات كش بنكرتها، شن يتون بات كش بنكرتها، لبات هم بات كش بنكرتها.